السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ الدعوة يا ليدي لهان تيم با ميل ربو مقال كيجي مقال كيجي كسو قاريو ومقباهية عالم جاه إجوبني متيفي وبرامش كيني يا مركلة قلني يا قرال أو كحيس بدني هاي تطباط يدي هراء وحمرتي إيجو أبوان معلن قرا أنت بيسكو درسدي سعيد محمود ولوجرنوك يهاي كهير وحنوجم هاد علينا يا وقت قالي جاء أو قريب لحالي جسيي وجهرين وكوكو سودوين يا استوديها تلفيشي كجوبني متيفي وان حسنت ولا ونندو هي وانا دي محنلا يا إنا دكم استقاجين برامج كن وانا كفر حسن هنا لكم واضح أد ما كهذا ما هاد نقيا وقت قالي جاء أذي هرتاي وحن جد قل دارنا سعيدة وسؤاله هني وحن تربو قد قرتو اللي رادو علوم تا ما نصدق يا أقانت وابترن تا بلبو جا استجنا فافهين نقصي بوجا شيء وحن تبدين كورشام يا أقانت الله حيلة ما نصدق سوماليات هذي تهيل اسمه هذا هذي تهيل ميشان كذا يا هدي هاي وحياة بكرة الله حيلة إن تبدين لبضها ما نصدق ما نوعيك الجون laga dhisho mansaa ayuu taabanayaa 2012kii buu soo baxay dadkii akhriyay erayay ka soo yidhi waxa kamid ahaa allahuna xariisay maxamed haashim dhama gaashiye iyo ilaahay caafimaad buu haashiye abuwaan maxamed ibraahim warshami hadlaawi aqoonyahan jamaal cali xuseen ahmed uu geeji markaa dalkii shwiidhan baa lagu daabacay waanu dhammaaday isagoo qaab kale ah oo minshaankii mansada gaashiye ah ayaan doonaynaa inaan sanadkan soo saarno oo inuu soo gaaro insha Allah marka buugaasi waa kii koowaad ee aan qoray ee bulshada gaaray ayuu ahaa ka culuubta masuul waa tahay aad baan mar kale kuugu mahadcelinayaa waxaan ku sii socon doonaa su'aalaheena waxa jiray isaguna buug kale oo ka waramaya quraanka iyo sayniska iyo dhiganaha mutaqaana masalooyinka sayniska iyo casriga bal buugga qudhiisay isagana faahfaahin yar naga sii buugaas waxaan bilaabay waayo aan arjeeyaa oo dalka Pakistan aan waxbarasho joogay waan daawaday culimo kala gajan aan Soomaali baahayn oo mowduucaas aad iyo aad uga hadlaya tafsiirka iyo quraankuna waxa aan ku yarantay aan ku soo barbaaray ama lacanta markii laygu jiray afka carabiga iyo askaay message kan jigay markaan ku joojin lay joojin haa tafsiirka quraanka waana qani waan oran karaa marka buugaas loo daawado Hargeysa loogu sameeyay 2014kii iyo 2018kii wuxuu ka warramay masalooyinka sayniska uu ka warramay 1400 sano ka hor qur-aan ka warramay sayniskuna dhowaan uu ogaaday isaguna uu soo baxay oo ifka uu yimi isla hay-adda shaqaalaha ayuunba lagu bandhigay waanu yaalaa magaalada kale waa tahay mar kale mahadsanid ayaan ku leeyahay qoraa Siciid Maxamuud Gahayr waxaan sii gudagali doonaa su'aalaheennii waxaa jira buug aad qortay oo isaguna la yiraahdo hal diiq oo ku saabsan maansada macalin maxamuud abdi gaxnuug baltaayada ahna nala wadaag abuwaan maxamed jaamac abdi oo loo yaqaan macalin gaxnuug waa gabayaa weyn oo reer Soomaaliland iyo reer Jabuuti ba ah wuxuu ka mid ahaa raggii ka qayb galay silsilad doonseedka caanka ah ee loo yaqaan jeelayda wuxuu ku soo qaatay noloshiisa inta badan jamhuuriyadda Jabuuti markuu jarax gabi buu halkan yimi wuxuu u sarsamay doorashadii golaha baarlamaanka 2005-tii marka kuma soo bixin waxa xildhibaankayda wuxuu si rasmi ah golaha wakiilada uga noqday 2017 markii cirro uu kursiga baneeyay golaha saaxil ayuu ahaa waxa Ibrahim Galla laan xalisay oo run jiray geela isugu kaay jira aniga gaxnuug marka buugaas waxaanu bilaawnay 2009kii meelaha waxaanan ku ururnay taariikhiga jixii uu jiray abuwaan gaxnuug oo ku nool maanta magaalada Hargeysa oo gabayaa waayaraga macallin ah soo jireen ah wuxuu soo baxay 2014kii wuxuu buu kamid yahay xilalka iyo jawaajka aanu geenay eelana waa fikeen aanu qorno mar kale waa ku mahadcelinayaa qoraa Siciid Maxamuud Gahayr waxaan ku sii soconaa wali su'aalaheennii
waxaa jira buug kale oo isaguna ka hadlaya samataliski iyo talo nabadeedkii iyo taariikhdii xaaji cabdi waraabe ee balqudhiisina nala wadaag isagana. Ilaahay ha u naxariiso xaaji cabdikariin xuseen yuusuf. Wuxuu ka mid ahaa dadka aan dee ku garaacsaday barashadooda oo aabba iyo saaxiib ahaayeen. Qofka inta uu nool yahayn la xusaa way fiican tahay. Maalinba waxaad maqlaysaa dhacdo uu ka qayb qaatay iyo nabad laga bilaabo markuu jeediyey joonjirka ahaa ee uu saamaxay ninkii aabihii dilay, iyadoo dhacdooyin fara badan ilaa ingiriis, talyaani, soomaaliya, somalilan wuxuu gaadhay heer lagu sharfo aabaha nabada somalilan inuu yahay. Waxaan bilaabay xilli ku siman 2008-dii. Waxaan doonayay xaaji inaan dareensiiyo iyo kaalinta uu ku jiro. Wuxuu buuggaas suurtagalay inuu soo baxo xaajigoo nool. Waan tegi jiray wareysi baan ka qaadi jiray, meel buugu marayo ma ogaan jirin, laakiin haddana inuu soo baxo isagoo nool. Habeenkii aan u yeernay bandhigii ee somalilan dadkii waaweynaa dhammi yimaadeen, wuu farxay, waaday ammaanteen buu yidhi. Marka allah unaxariiso, xaajigu geeriyooday. Waxaa lasoo saari doonaa 2005 daawacaad labaad iyo mid kale oo ah jixiihii iyo maqaaladii ka dhashay geeridiisa kulawaad 100 maans ay halabuurad u tiriyeen, iyagoo ku sharfay kuwiiniin iyo guna ducaynaya buuggaaraba ay noqon daabacadii labaad ee samasalaysanay sanadkan inay soo baxdo ayay rajeynayaan insha allah. Marka isaguna xilalka iyo waajibaadka qalinkeena gudaynin buu ka mid yahay. Allahow naxariistay isaga iyo intii dhimatayba. Weli waxaynu ku sii soconaa oonu bartanka kaga jirnaa su-aalaheennii. Waxaad tahay qoraa, marka laga yimaado qoraaga waxaad tahay macalin siciid. Macalinnimada ee kulley waxay leedahay caqabado badan bay jira, macalinnimadu leedahay. Macalina runtii waa aqoonyahanka soo saara maanta, ninka aqoonyahanka iyo ninka mataqaana maanta madaxweynaha ah. Runtii waxa weeyaan waa furaha lagaga baxa jahliga. Balma nala wadaagi kartaa macalinnimada faa'iidada ay leedahay marka laga yimaado inaad waxbarto arday adiga ahaan faa'iidada ay ku leedahay? Baristu waa adeeg ka mid ah adeegyada bulshada loo qabto. Waa meel dee qofku mardhin ahaan waa shaqo xalaala oo qofku ay mar uu ku shaqaysan karo, marna waa meel uu ummada jihaynteeda iyo waxtarkeeda kaga qayb qaadan karo. Marka ugu yaraan cilmigii iyo aqoontii dee laysoo baray inaan bulshada qayb dib ugu celiyo, oo intii aan xafiis yeelo ama shirkadi leedahay ama meel fariisan lahaa aan ummada dib ugu celiyo ayaan u doortay. Waana shaqaan hayay ilaa dugsiga sare markii aan ka baxay ilaa imika oo xilliyadii ugu dambeeyey aan bare ka ahaa iskii dowladda soomaaliland ee guriga kale iyo jaamacadaha aan sugan ka dhigay. Markaa waa shaqo ujeeddada ugu weyn ay tahay in aqoontii la sii fidiyo, islamarkaana dee bulshada si togan loogu shaqeeyo. Oo intii qof keliya wax ku kooban uu ka shaqeyn lahaa, wax bulshadana wax tar u leh uu ka shaqeeyo. Marka waa shaqadaan ilaa xilliga iyadu soo hayay. Waa tahay aada mar mar kale kugu mahadnaqayaa Siciid. Waxaan soconaa weli su-aalaheenni aynu kaga jirnaa dhexbartanka. Waxaa jira buug aad qortay muddooyinkii u dambeeyey. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii iyo taariikh nololeedkii nimco. Bal buugga isagana bal nala wadaag. Buuggan ugu dambeeyey lagu soo bandhigay Hargeysa 10-kii Diisembar 2022-ka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maan rag aragtaye maskax dumar dhowr. Waa buug xusaya tixdii iyo taariikhdii Allaha u naxariistee abwaanadii weyneyd ee nimcadan hore oo loo yaqaanay nimcagabaydo. Nimcagabaydo waxa ay sanadkii 1996-kii ku dhalatay deegaanka Gudubi oo ka tirsan gobolka Daadmareed. Waxbarashada dugsiyadana waxay ku qaadatay magaalada Berbera. Markii dambena waa la guursaday. Waxay saaxadda halabuurka ku soo biirtay 12-kii Oktoobar 1999-kii. Waxay ahayd gabayaa weyn oo 25 sano ku jirtay saaxadda halabuurka. Waxaanay geeriyootay Allah u naxariistay 15-kii Maarj 2015-ka waxaana lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxay if kaga tagtay dhowr caruur ah, 3 wiil iyo gabadh adeerba. Kuwa aasa ee laga dulmiyey labada oofoodba gobolkii agoontana muntasaba nagaba. Qutunse maalintuu kala galay ragisi inuu gooyo, inkastuu heshiiyu magtana aad yar kala qaato, nin ishoo ninkii laga qabtalay aad u hiibanaya. Haddaan inan shabada geeridii lagu ilowsiinin aqalkana loogu soo hayn Marwiyo, Oori iyo Godofreeba, aanadu
halkii kama tagto laysma aaminay bilowgii aasaaskeeda iyo nabad aslaaxeedu kasakow allaha waaxid kasaba annagama dhan kastoo la eegaba bulshooy maalmahan adduunka waa kuwan adkaaday waa kuwan abaalkay galeen cabid la koobayna xaqoodana ilaahay ku dhiga aayadaha diinta ee ayadan gudi karayn misana soo annaga maaha waxbayaan murtida aawanayo ooda sii gurinay ninka yidhi alxay quris intay hooya tegin iilka kan yidhi aqoon mala kaskii caana laga uumay midba aragtidiisu hadloo kale ayaan soone anna garashada iyadaan abiyo eega waxaan leeyahay in la dhowro had iyo goor loo asxaan falayo ixtiraam iyo xaqiin iyo qadarin ubax lagu saaro ammaan iyo ducay mudan yihiin loo agaasimee eed iyo tixgelin eed iyo xumaan tacad iyo eexa iyo quurshi adyad iyo dhibaatiya xadgudub aad ahoon qabanin aflagaado iyo cayma geyo aabiyow dumare in la helo xuquuqdooda maqan aniga qeyrkayba ayaan gabayga caawa u iloon maansada uu uleeye indheergaradku hay qiralibtoo yuu ibaal marin indheergaradku hay qiralibtoo yuu ibaal marin kuwa waxay kula hadlaysay yasaya amadeeda fira qiimaha iyo kaalinta ay dumar ku jiraan sidoo kale waxaa warbaahinta laga heli karaa dee maansooyin fara badan ay tiriso iyadoo codkeedana ay ku qaadiso buugana ku jira allaha u naxariistaa waa nimcee waxaan leenahay afkeeda caano macaan lagu qabay sidoo kale adigoo qoraa siciid maxamuudka hayrana mar kale iyo mar saddexaad ma waxaanu ku leenahay afkaaga caano macaan lagu qabay waa tahay balse waxaan weli ku sii siqaynaa gudtii iyo gebagabadii barnaamijkeena qalin iyo qoraa waxaan yaro weydiinayaa su-aalka baxsan su-aaleyno xaggaa iyo kabtankaanu yaraa kacayaa siciidow haddii aan ku odhan lahaa waxaan kuu jarayaa tigid waddankee ayaad odhan lahayd iiga soo dhigoo tigidkaaga soo jara horta deesh melihii wax badan baa dunida kale kaaga sii maqan haddii leelaymka halkaad wixiisa qabtaa ma xajku may noqon lahayd inaan tago xajka ayu may noqon lahayd malaya meel aan wixiisa qaba inaan tago sacuudigaa layga soo jari lahaa waa tahay siciidow aad baan kaaga mahadnaqayaa mar kale iyo marar badan waxaa islahaa waddan kale ayuu dooranayaa laakiinse waxa aad dooratay xashka biidnillaahi kariimna u rajaynayaa inuu tigidkaasi kusoo gaari doono waxaa jira su-aalaheenaynu sii gudagali doonaayo waxaa jira qoraabo qoraaga uu ka dambeeyaa soo badanaya muddooyinkan waxaa jira bugaag badan oo na soo gaaray hadday dal noqoto iyo hadday dibad noqoto qora ahaan adiga siciid muxuu annaga dhalinyar ahaan dhalinyarta muxuu ka bedeli karaa baad isleedahay buugtani oo mataqaana maskaxiyan iyo caqliyan ay ka bedeli karaan bulshadaasi muxuu faa-iide u yahay baltaa iyadaana nala wadaag waxaa la yidhaha wixii la qoraa qulumahaleen muxuu hadal qiimo leeyahay adduunka waxaa la yidhaha tusaalahaan qofku markuu buug akhriyo wuxuu helaa aqoon iyo waa aragnimo u dhigata laba sano wixii aad laba sano ku arki lahayd dunida ayaa dib buugaad akhrid bil baa kuu noqotay aad waayaragnimo u dhigantay helaysaa horta labaada waa kayd aqooneed waa kayd aqooneed oo mawduucyada qaar qofku isaga ayaa wax ka baranayaba imika mawduucyada aynu ka hadlaynay wax ku qore culumta maansada iyo qur-aanka iyo sayniska oo kaliyo waa kayd aqooneed oo qofka akhriyaaba waxbuu ka faa'iidayaa marna waxaa la baranaya dee habdhaqanka iyo taariikhda iyo dadka in mudan in lagu daydo ee wadaniyada leh ee nafurka leh ayaa aragtidoodii iyo rayigoodii iyo maansadoodii la baranaya markaa buug kasta oo la qoray dee waxtar buu leeyahay la qoray dee waana dhiiri gelinaya qoraa kasta waxunbay ku xidhan tahay mawduucyo ay dadku doortaan siday dadku ugu kala baahi badan yihiin iyo aqoonta iyo xogta ku jirta iyo dadaalka uu qofkaasi markaa geliyey markaa waa dadaal iyo tacab isxilqaan ah oo xilliga horena dee way nagu yaraayeen buwaagtu laakiin imaka meel fiican bay noo marayeen waana dhiiri gelinaya bahal qalinka iyo akhristayaashaba in soo dhoweeya la akhriyo buu kasta markaa qofka isagaa qiimeyn doona hadhow wuxuu ka dhexeleeya nuxurka haddii uu yahay waxaan habooneyna dee nagadaaba la odhan doonaa haddii kalena waxaa la odhan doonaa ku soco waa tahay siciidow mar kale walaal waa kuu mahadnaqayaa waxaynu ku sii siqaynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena qalin iyo qoraal oo hadbaad ka dheehataan shaashada telefishinka caalamiga ah ee gobonimo t v siciid waxaan ku weydiinayaa su-aalo xidhiidha muddooyinkii intii aad xabsiga ku jirtay labadii kun iyo lixdii ilaa labadii kun iyo sagaaliyo tobankii balqudheeda nala wadaag xabsiga iyo arrimihii waxaan kaloo kugu sii darayaa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad isleedahay wayna iga go-ayn haddii aan xataa xabaal galo iyadoo qudheedana nala wadaag xabsiga waxaan ku qoray buug leya waaya iga xabsiga xabsiyo kala duwan oo aan galay waxaa laga yaabaa in dee idinkoo dhalinyara meel iskaga caweynayaba inaad askari saflaaftaan kadibna uu rasaas idinku furo uu ku dili gaadho adiguna aad noqotid dhibanaha xabsiga waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah ama cadaalada ama cadaalad darro ha ahaato xadhigu laakiin waxaa ugu daran meeshan lagu geynayaa ma tahay
meel ku haboon nolosha aadamaha 30 qof ama 20 qof baa qol lagu wada xidhaya qolkaas waxa lagu talagalay in uu noqdo bakhaar buug la dhigo mararka qaar waxa lagu xidhaya suuliyadii shubta kutubta oo la kabsay oo yaani aan qof dheerkiisa uu seexan kareen 4-5 saacadood laba jeer baa lagu ogolayn inuu kaadada gasho dii kala baa buu qofu inaasi isticmaalo kadibna uu daaqada kasoo tuuro hawo qaadashada adag way qolkani faamalay iyo wax ma laha 20 qofna way ku jiraan mararka qaar kood dhiigga ka yimaado madax ayaa la caloosha qof weynaya oo laga yaabay inuu cuntadii badiyo jirkaana lagu qaajay oo soo gelisha jirkaan uray oo qalmuun ayaa soo gelisha marka qaar waxaan ugu jirnay suuliyad dirxile ayaan ugu jirnay inaan meydanana loo jiidaya olgo hameed hameed degi askarigu kuwi baa lagu jiraa horo u kaasha horo u kaasha hadoo laba jeer baa gibi lagu jiidaynaa marka qaar waxaan qoon saado banaanka joogeen caagajiiba dhakayska shoo zero shoo kuma meydanana marka waxa u baahan dhismaha iyo duminta iyo quruxinta waxa weeye halkan aadamaha lagu xidheeyo waa halkee marka qaarkood adigoo qof shacaba ah baa lagu geynaya meel argagixiso loogu talagalay saa loonla hebelayaan la booqanin anigu kiishkaygu waxbaan qoray maqaal baa meeshan argagixiso maxaad igala soo doonteen marka halka dadka lagu xidhayo ma tahay mid ku habboon nolosha aadamaha waa xorriyadii baa layga qaaday haddana maaha in laygu ciqaabo yaan la arkin shuuli qalmuun uraya meel wax kasii daran magarasa oo dadka waa in la kala saaro juug iyo dambiil iyo waxa meel baa dadkiiba in malaasee dadkan hadalka loo xidhayo meel dee wax samasa anugu dambiile maya waxba maan kufsan waxba maan dhicin in meel dayaro gaaro nolosha ku habboon ama guud ahaan dadka la xidhayo in loo dhiso meel ku habboon noloshooda in lay xidho waxay kaga daran halka laygu xidhayaba qalbuunkeeda iyo hawalaanteeda iyo kulaylkeeda iyo meelshala iyo boqoshalaanteeda waxyaabahaasa kuwa ugu adag ee ugu daran kamid a buugga waaya iyo xabsiguna uu ka warramayo waa tahay runtii buuggii ka hadlayay waayaha xabsiga qoraaga siciid maxamuudka hayrna isaga qudhiisana waynu dhuganay siciido waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna qalin iyo qoraa su-aasha ugu dambeysa ee ku weydiinaya ayaa waxaay tahay dhallinyarta da'yarta ah ee qoraayada ah ee hadba soo saarta buugba buugga uu ka qiimo badan yahay iyo dhallinyar kale oo iyaga waxaa jira qudhoodu wax qora laakiin cabsanaya dhallinyarta iyaga maxaad kula talin lahayd maxaad si ku dhiirigelin lahayd siciidka ahaan waxaan kula talin lahaa guud ahaan horse inay ku jiraalaan qoraalka inta ay karayaan waa wax ay waqti uu qof isaga jarayo dadka weeye oo lacag aan lagu siinayn in ay ku jiraalaan go-aanka markay qaasaan taani ka laablaaban warta labaad eh inay isku dayeen buuggoodaas inuu noqo mid ummadda aqoonteeda iyo wacyigeeda iyo taariikhdeeda waxtar u leh ata saddexaade inay isku dayeen bal buuggaas inay dee soo mariyaan cid ka soo eegta ama anshax ahaan ama habdhigaal ahaan ama higaad ahaan in madaama qofku marka koowaad laga yaabo in xitaa habqoraal uu ka hooseyn karo in cid ka soo saxda marka inay wax qoraan iyo in la akhriyo iyo intaba waan layirigelinayaa intaana taladeeda waan ku koobaya waa tahay daawadayaal waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna qalin iyo qoraa oo toddobaadkan igu ahaa qoraa aada u qiimo badan oo ka mid a qoraayada soomaaliyeed ee ku nool caasimadda somalilan ee hargeysa siciid maxamuud gahayr aad baan uga mahadcelinayaa waqtigiisa qaaliga ah sidoo kale waxaad kala socon doontaan shaashada gobonimo t v barnaamijkan toddobaad walbood ka dheehan doontaan waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah raxme badri daahir raxme waayeel tan iyo taan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu
Hotel Matida.